نورتي شكرا لك يا شاه مربضن جائل اي اوروس اي ولاه كو شاكي سنه كايا هذول كان انك دم بوي هلاي تليفون مدون انا اسكل هذلاني ما يبقى انك ديرني اني او بريتي قابك اوروس كان اي وني وقتي اوروس كان اي مهير كلي انكو هذا هذان دو مسلم والقابو مارك ما يفضي اني ان اوغاد الا هدو انت اسمان دافن ما يفضي ولا مهير اني كو هذا فلاسمي أجاب جبينا فلاس ما ها مهيركا إن شاء الله ولا فدنا أرت مطبنا كأري جعل مديرني يا جعل مكسو لكن هذا سكست ما ما جعل ولي ما يقل لكن هذا إيه بد بدتي أجاب جبينا جعل مكجن لكن أراسك أسكو فدي أجاب جبينا يا أراسك أسكو فدي جعل مديرنا أرك أجاب جبينا أنا أرت بال بس يو والدون لرام مكوفة دم أو مهيركا ها لكن هالشروط يال أنا هنوعا مسيرة مسير سقراف دسكان مسيره اني مسيره ماي لكن شروطه وقتا مهركي والفضل ماي مهركا الكون هور ارغ هيت اده هانكا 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 اه هان يي هبياس مهركا الكوغا ها الكو هور هبياس بس انا لا بقول كين هذا ها والكلام ده يي مي كارتي وي بي يي مي كارتي الكوغا ما مهركا ساسو ام فلاسو maana markii aan SR lantun koy mihir jeesan SR ilko ay habiyemiya ilko ma markaas aan biid markaa mar la shaltaba u buu mihir may horto mihir koy mihir ka hoola fado boqol tan aad dib u shalgaada hoola fado hadal shalgaada laakin amangal aminta SR lantun koy mihir jeesan SR ilko ay hore habiyey idagan soo hadda diirtu ku baa irta hadal ku baa biya sara fakku siyas bis ani ingoon ee tan ma laakin hadare raa mihir ka walaal ku soo biyaas in sheekha in geeb gaba ilko ay aglama ee ولا شاهد من الكو أنا أنا بس ما كير الكو يا كيم بيميا آه لما أفكار في ولا سام أنا لا يبقى هاي سام هذا ما هبر كله فلان سام ما فدينا ها ولا لكن همودي كو ما الكو يسون يسون ولا هو مش لكن هذا الكو يا كده جنت ميا ملا لا كويبا ما ورقة ضاد ودة ورقة ضاد امتحان كنتيجة يسون أيو نانكال ولا لكيو آه ولا لكوا ولا لكيو يارو امتحان كنتيجة سا سرو Somali labaat geography labaat ishan biology labaat ishan hisab labaat man ma ko galdan dadali ba tahankiyu oo may waha war ma ko galdan labaat faan sahan natiija in gashanta oo may laarat wal barada school in jeed buug leeyd wal leeyd hami igeeman da faraas labaat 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 ishan may laare oo natiijo dhan tahanka horto dhagan say ma ko dhagan sidii han wal barashow labaat farsa school in jeed iyo natiijada ana tanga natiima horti ingal bujibi wal arko koobin ingal bujibi natiijada tanga malaal malaal horto imtixaan wal barada say imtixaanka kaawi malaal sawal barada say ma imtixaanka kaaw kaare imtixaanki oo meel araw sanadiyalti sanadugsiyad ku akii wallahi ma horto natiijada imtixaanka ma tan ma agree us labaat labaat ngashan ti marku iskoola dhigraa in ila tan malaal ma ko qaldu walaal oo nun nin jibiin oo garash noo leeyo say majer walaal oo lan ku walaal ka iskoola dhigraa anen wala barada hayaalahay war aan ama qarbaan ma suq suq wal horta suq ma warka agree usan ma warka majer majer shi dagri war qadum sugab bismillaah tiire labaat hisaab labaat tan labaat mi aan haato suq baa tartiib korniyo lan ko dhan oo deedis suq deed intaas war qadan ilin diibana tiire ani tiire suq anna miiran laa degan soo degan soo okay alin baantaad okay oo eh wal ma arag oo natiijin natiijada labaatan labaatan hayna weero maalan faarax xuseen haaji abwaan weero ay qoran qadoon faarax xuseen haaji abwaan weero weero natiijada ba han laa war qadantii natiijada dugsiga sare waa oo aad ka dhigid oo imtixaanka sanadku tiyaan shaaniya ha aadan iyo sidee buu markuu war qadab magaaba ki waydeey faarax xuseen haaji abwaan weero ha iyo natiijadan faarax xuseen haaji abwaan weero iyo natiijadan oo natiijada baahan hayna walaal natiijadan natiijo ma aad horta ma bi warsanay baad walaan araga hay may mayu natiijada nam wal barashadiis baahan ee magaagay taankii hayna
guurus ku dhaafay ta meelana ma iska kooyana need aad harto guurkan ka boodo natiijada ma hada tumusan haddu koore hayteen walbarashada baahan tumusan haddu koore hayteen markan tumusan markan bilaawaha ilaa hada meel leh roogay harto warqadda natiijada ay toobto ma warqadda magahaagayo natiijada natiijada laakin tumusan isku raadi shaanti laakin tumusan warqad hayt idinta oo gaad markan taas ay oo gaad ma aad leeyahay waxaan isku raadi idinta jeey warqaddu mar waan dhumiday tumusan hadan podcast susanan haysa idin degdeg ma aanan nishal weetaa tumusan haddu koor ay idin nishal weeda need walaale warqaddu tumusan haddu koor ay idin isguursan haa ma maya walaale saas ma warqaddu tumusan haddu koor ay idin maya maya idi walaale koy baad idi walaale ma ka soo bi aan hadda waqtuhu waa warqad insheen anan dirsaday warqaday ma ngoodweed us maalinka imtixaan oo qaadaan ma yihiin kishan taleefan bayaale warqadii imahay malal anaki ilo koob galade meeluhu wal in kishan as ho haddu ku dibaad walsheeno dhanbaan galbuga ku biyo in salaantay malal haddu waa tu aritina orooska in ku batay natiijada tan ee tumansan haddu koorayte anu ha tumansan haddu koora natiijadu anaka saayorde walaan sheego banlaan